caawa dalka suudaan ayaynu ku bilaabaynaayee dowladda suudaan ayaa go-aansatay inay madaxweynihii hore cumar xasan albashiir u dhiibaan maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada albashiir ayaa xilka laga tuuray kadib dibad baxyo baahsan oo dalkaasi ka socday sannadkii 2019-kii waxa uuna hadda dembiyo la xidhiidha musuqmaasuq ugu xidhan yahay xabsi ku yaalla dalkaasi waxaa sidoo kale cumar xasan albashiir lagu eedeeyey dembiyo waaweyn oo ku aadan qallaasihii ka taagnaa daarfuur sannadkii 2003-dii kaas oo ay u dhinteen dad gaadhaya 300,000 wariyaha b b c da axmed xaaji xasan ayaa magaalada nairobi ku sugan oo la socday kiiskan ee albashiir axmed soo dhowow sideebaa go-aankan lagu soo gaadhay iminka la gaadhay waad mahadsan tahay bidhan wasiir ka tirsan golaha wasiirada ee suudaan oo saxaafadda la hadashay waxa ay sheegtay in shirkii golaha wasiirada lagu go-aansaday in cumar xasan albashiir gacanta loo geliyo maxkamadda dembiyada caalamiga ee i c c waxay sheegtay in go-aankan golaha wasiirada ay u wada dhammaayeen oo la wada gaaray laakiin ma ahan markii ugu horreysay oo sanadkii hore xataa marbay suudaan sheegtay in albashiir ay ka fikirayaan sidii gacanta loogu gelin lahaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee i c c maxkamaddaas waxay warqadii lagu soo xiri lahaa albashiir jartay sanadkii 2009-kii maxay mar kale cusboonaysiisay sanadkii 2010-kii dembiyo kala duwanna waa lagu aadaynayaa marka hadda waxa ay sheegayeen dowladda suudaan in albashiir lagu wareejin doono i c c si loogu maxkamadeeyo halka wuxuuna ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo maxkamaddaas ay soo jarto warqad iyada oo doondoonayso waxaana taas ay ku qasabtay xitaa waddamada qaar ee afrika inuu tegi waayo suudaan horey ugama mid ahayn waddamada saxiixay xeerka maxkamaddan dembiyada caalamiga ah balse hadda waxaa la qorsheynaya ama ay ka fikiraysaa dowladda suudaan inay saxiixayaasha ka mid noqoto si ay u fududaato wareejinta albashiir waan gartay axmed ma la magacaabay mas-uuliyiin kale oo isagana la dhiibi raacaya oo la dhiibi doono dembiyo dagaaligiina gale magacyada weli ma aysan shaacinin balse waxay sheegtay wasiiradda u hadashay in ay jiri doonaan xubno kale oo albashiir dowladdiisii ka tirsanaa oo lagu wareejin doono maxkamadda i c c dadka qaar waxa ay ka fikirayaan warbaahinta qaar ee suudaan ay qorayaan inay ka mid noqon karaan taliyaashii ciidamada ee xilligii xukuumaddii albashiir iyo dad kale oo madaxweyne ku-xigeenkiisa uu ka mid noqon karo inay ka mid noqon karaan qaar ka mid ah xubnihii golihii wasiirada ugu firfircoonaa ugu dambeyntii axmedow goorma iminka cumar albashiir si rasmiya loogu wareejinaya maxkamadda caalamiga dembiyada maysan sheegin xilliga si rasmi ay ugu wareejinayaan iyo muddada ay qaadan karto in maxkamadda ay si rasmi ula wareegto laakiin maxkamadda i c c sanadkii hore way shaacisay inay doonayaan inay albashiir la wareegaan sanadkan xataa horaantiisii ee bishii julaay ee soo dhaafnay maxkamadda waxa ay sheegtay inay aada u rajaynayaan in albashiir lagu wareejiyo oo uu wajaho eedaha dembiyada lagu eedaynayo ee loo haysto ee 2003-dii ka dhacay gobolka daarfuur oo ay ka mid yihiin kufsi isir sifayn xasuuq iyo dad badan oo fara badan oo laga barakiciyey guryahooda iyo ilaa 2.5 milyan oo qof oo si qasab ah looga sararay meelihii ay deganaayeen xilligii uu socday dagaalkii dadka carabta ah iyo dadkan carabtan u dhexeeya daarfuur ka dhacay aad baad u mahadsantahay axmed xaaji xasan oo igaga soo biiray magaalada nairobi wararkii ugu dambeeyey cumar albashiir inala socodsiinayay haddii aynu